صح. كل مشايخنا رحمهم الله جزاهم الله عنا خيرا. ما حوربت قد إلا عاد من حراب محكمات فما يبقين من شبه لذي شقاق ولا يبغين وما يبغين من حكام. أما فما يبغين وما تبغين وما يبغي تأيي وما لا اسكمرتهي. النساء يأكلن وتأكلن واسكمد مضارعة فاعل كيس نون النسوة ويهي أما تأكل بالهبا واسكمد أما يأكل بالهبا سواء بسواء. آياتها قرآن كريم محكمات كوال الصغيوي متقنات إلهي آياتها وسودة شيء وصغي من عند الله بالغ الصغي في البلاغة يولغارك وبلاغة والفصاحة أفتهن ماذا يبيانك هير وحا للصغي أن بشر أيضا كلا لا إيمان كراهي جيرانين marka arintaas waxay ku tusay muxakamaatun si aad u weyn baa loo fariisiyo loo sugayo heer ilaahay wuxuu ku fariisiyay ay mucjizatal bashari tahay dad ay cajzi gelisoon iyadoo kale ay sakeeni karinin markaas waxay tahay wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin hal surada oo min mithli oo asoo kala keena waa laga samray waa ka cajziin waxayna ahaayeen waqtiga ummad ka fasaxo badan ka hor iyo kadib midna aan ardada korkeeda lagu aqoon am mu'aaradati ka hortagidiisa ka cajizeenon qilla in ijtama'at al-insu rabbi baa bacdayay dad iska daabalo kuwa aad dadka leeyahay waa u fasaxo badan yihiin oo kaliyo dadaaleen ibni aadamka ilaahay abuuray iyo nooca kale oo jinniga ah rabbi abuuray haday inta isku calaan yaatu hadday iskugu aruuraan oo isku kaalmaysaan inay bimithli hadal qur'aani oo kale la yimaadaan laa ya'tuuna bimithlihi wallaysan asagoo kale maya walow kaana bacduhum min bacdin dahiira xataa walow haba qaarkood qaarka kale ha gacan siiyo wax walba ha la sameeyo nooc walba cilmi walba ha loo soo barto marka dad badan baa hadda waxay ku islaami jireen ilaahay sababul islaamka u dhigi jiray fasaxada alfaadisa markuu maqlaba meel kamid ah hadii lagu aqriyo محكمات ومعنى بضانتهي وهذا أولها معناها سانوه هرية بل وح معنى ساري في محكمات وحلقة دقي حاكمة باعتبار أن الأحكام تؤخذ منها محكمات ومد حاكم يلا قد دقيه أيضا إلهي مخلوقات كيسا كلا حكمسة وحوال بوحي أهانشرين خبر هدي لي هذا يحكم الشرعي وحوال بوحي أهانشرين أيضا شيء وحي أهان دونان أيضا شيء حبك ما تجينين أيضا عدي سيدنا عاص وحي كلو كلا حكم السي shay walba sidii la yeeli lahaa qaynuunkii caalamkan lagu dhaqi lahaana iyada ah xaakim baa laga dhigo rabbi baa ka dhigay min indillahi ta'ala ba waxa looga dhigay mid dadka kala xukminaysa waa mid la sugay ama xigmadaad ka dhigaysaa waxa laga dhigay muhakamaatun waa mid laga dhigay xigmad mid leh xikmtii bay wadataa ama muhakamaatun waa mid ahkaamteeda la sugay oo la nasakhaynin waa midka koran hadda markaa ka fasiraya azhariga تناقض تبديل يهبا شيء أما محكمات من الحكمة تبع لقى كينا يوه محكمات محفوظات من التعريف ما تبغينها ومدح لحكميي وحكمي سنتها يوه إلهي وحو كحكميي أحد مخلوق إلهي كبدي إنه تبديل يتغير إنه كسمية مركز دادك وبدلوه ومركز دادك قرآن يقول القرآن وحن قرآن كأهين laga xakameeyay maxkamad mid laga xakameeyay waxa soo dhan ayadoo hal kamid ah oo maray baa ugu soo horeysa waa mid la sugay fasaxada yool ka gaartay balaaqada yool ka gaartoon ayadoo kale la iimaan karin marka halka waxa kaaga iimaanaya ijaazka mucjizada ay tahay mucjizada qowlu sarafati baa jira qaar baa inta yaabeen sidoo sahlan yahay oo asaga dhanba hadana saas oo mucjizo u yahay kalaamkaas waa ka sahlan yahay kalaamkaasna waa ka macaan markaas qaar culimada kamid ah baa qowl baa wuxuu qabaa ajziga makhluuq uu ka ajizay qowl sarafati baa la yiraahdaa waa asagoo kale awood waa u leeyihiin ilaahay baa u diiday ahadkun asagoo kale la yimaado illa anna allah yasrifu rabbi la kala leexinay ee awoodda bin aadamka waa gaarsiisantay fasumuu qawluhum fasumuu بوحى لو مع بأهل قول السلف قولك كليحد
saasay yidhaahdeen xoogaa waxaa lagu warkoodu uu ku daciifsan yahay loogana xoog badan yahay hadda waxaa la yidhi qur-aanka dhanba mucjizanimadiisu asaga daatiye ma ahan waa awood ilaahay u leeyahay ilaahay baa u diida isagoo kan lala yimaada nafsad ahaantiisu waa yahay wax awood isagoo kale wax lala imaan karo wartaa sahalkiisa aad ka aragteen iyo sida rabbi ka dhigay ee qur-aanku mucjiznimadiisu waxa weeye waa daati wuxuu gaarsiiyey ilaahay balaaqada iyo sida uu yahay heer ilaahay wuxuu gaarsiiyey aan bashar ku karinin wahada qowlu ljumhuur qowlu sarafati maahan qowlu licjaaz baa lihi alqur'aanu mucjizun bidaatihi wa biqadrin laa yanaalhu lbashar walaa gayruhu ayib famaa tubqiina marka ma baaqi yeelayso ama famaa yubqiina aayaduhu hadda aayaatun bay ahayd saasaa nuunisuda loo isticmaalay lafdiga aayaduhu marka ma reebahayaan oo kama tegayaan min shubahin wax shubhooyin ah ladii shiqaaqin nin dhinactan u saaxiiba qof khilaafsan oo ayadahan ka hor imaanhayoo diidan hal shubhaa oo yar oo u qabsado uga tegi mahayaan shubhada waxaa la yidhaahdaa waxa daliilka la moodo maa yudanu daliilan walaysa bidaliil atalbiisu fi diinna waa la yidhahda wax daliil la moodahayoon daliil ahayn ama waxaad tidhahdaa waa diinta islaamka oo la dhehgeliyo waxaan diin ahayn diin dadka looga dhigayo oo qofku hadduu rabo habeen la rogmato xaq ba ha moodahayo marka qof qur'aankan ka hor yimid nuucu uga hor yimaadaba oo awal buusan daliil xaqa helaynina shubhooyin daliilsanhayaa xataa ma jiro shubhadii waxay ka dhigaysaa baba famaa tubqiina famaa yubqiina aayaduhu xataa reebi mahayaan oo ka tegi mahayaan min shubahin wax daliilla moodyaal iyo dhehgelin lidii shiqaaqin ninka khilaaftanka iyo shiqiga aayadaha ay joogaan maahana shiqiga kale midka fadhiisanhayo oo ayadaha la dhinacta mahan oo diinka ilaahay ka soo horjeeda hal shubaha oo yar oo uu ku buriyo aayadihii oo uu xukunkooda ama ku buriyo ama fasaxa hal meelaba uu ka soo galo oo markaa shubha u keento marka waxaa u haraya inuu iska yidhahdo kaliya oo yidhahdo ma ahan inuu iska yidhahdo xaq ma ahan iska yidhaahdo dacaawin mujaradatun wadacaawi in lam tuqiimu calayha bayinaatin abnaa'uha adciyaau buu yidhi buu hamsiyadiisa ku yidhi wuxuu yidhi wararka aad sheegsheeganaysaan yahuudiya nasaarey oo aad nebiyaalkii ilaahay kulli aad leedihiin haddiidnaan markhaatiyaal iyo adilo macnaa haddiidnaan u keenin buu ka wadaa in lam tuqiimu wadacaawi wararka aad sheeganaysaan haddiidnaan in lam tuqiimu calayha bayinaatin markhaatiyaal haddiidnaan u keenin biyo wararka yani warkan haddiidnaan daliil sharciya daliil saxa caqli ah haddiidnaan u helaynin abnaa'uhaa wale ilmaha idiin dhashaa adciyaau wacallo weeyu yiri yacni natiijada ka imaanaysaahay waa wax aan aabba lahayn oon sal iyo reed lahayn caana iska yidhi ah falaa kalaama macahum ade qofkii ilahay dhuminayo iska caacan leh shubhana un ma haysto wamaa tabgiina ama wamaa yabgiina mana dalbahayaan min xaakimin qof u xugmiya intay isqabsadaan qofkii aayadaha diidanaa markaas wax kala xugmiya dalbi mayso daadkayba qaatisay ma dalbayso mid kala xugmiye waa horeyba daad ka qaatiso ayada keligeed baa meesha taagan iyo daliilkeedii wamaa tabgiina bagaa yabgi waa dalbay ta horena waxay ahayd famaa tubgiina abqaahu yubqii waa baaqi yeel shaygii bay ahayd wamaa tabgiina mana dalbayso maraad raadinayso min xaakiman mid kala xukmiya weligeedba ma raadin ayada xaakimada ayadaa aayaduhu kala xukminaysa weligeedna xaakimada dooni mayso maa xuuribat aayadahan lalama colayto min qaddu weligeed qof cadaawad ulama imaanin ilaa caada ilaa inuu noqonhayey maahane ilaa waa soo noqonhayey min xarabin xarbadda ay ku qaaday daraaddeed min xarabin furashada ay wax alla wixii hub ahaa ka furatay oo isagoo mutuxan ay soo reebtay darteed acdal acaadii dadka la colaytamaa midka ugu colnimada badani waa soo noqonahayey ilayha iyadu u soo noqonahayey mulqiya salami hubkiisi mid tuuriyeeyey xaalu yahay oo daadiyey saa lagaba furay hub la-aan ama mulqiya salami mulqiya asalami alistislaami hogaansanka mid soo riday xaalu yahay waa u hogaansamay asagoo le maahan qofkii ka hor yimaado ayadahan ee colka oo la colaytama ilaa waa dee shiqaaqaase oo la colaytama ahi oo ka hor yimaada ahi oo dabca inuu ka hor yimaadaa salaamo marka dambe wuxuu usoo noqdaa aayadihii hadduu raba yuusan qiran halkaas aado laakiin hoos buu wuxuu ka ogaadaa waxa la colaytami kara wallaahi wuxuu yidhi mid oday ahaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxay iska reebeen in qof agtiisa taga oo dhegeed qofkii lagu arko agtiisa isagoo haddii dad qof qariib yahay agtiisa u yimaadana waaba cadaabayaan waa ciqaabayaan ayagana waa isku diidan wax agtiisa tegi kara lama arko
wuxuu akrinayana diinku akrinayana waa iska muuqdaa markaasay waagu markuu badiyey waxay isku wada arki jireen iyadoo agtiisa ka wada moomooda hebel waraa hebelday waa dhegeysanaya hada markaasa mid walba waraa maxaad wacaa u ag fadhiid mid odayaho Waliid bin Mughayr la oran jiray oo balaayadii ku tagay baa dhageystay markaasuu yiri wallaahi inna aclaahu la muthmirun buu yiri sheekh al-Hadiid aad u sheegi jiray waana ku taala kitaabahan wallaahi wuxuu yiri kor waa ka mira bixiyay buu yiri wayna asfalahu la muthfirun hoosna fiidii buu ka saaray buu yiri markii geedka mirahu ka bataan korna mirihii qiimaha badnaa buu ka bixiyay ayagoo mirihii kor ka baxayaan buu meesha ku soo xigto hoosna fiidii ka soo saaraya bilow waa bixiyay mirihii korna mirihii baa dhooban hoosna mirihii cusbaa soo dhan waa iska daba imaanayaan wallahi inna aclaahu la muthmirun wa asfalahu la muthfirun wallahi innahu laysa min kalaam albashar buu yiri wallaan dad oran buu yiri wallahi innahu yaclu walaa yuclaa calayhi walla kaasinu salamarin lagana salamari doonin buu markaasuu inta isugu yeeray ayagii la isku yimaadeen biyo Abu Jahl buu yiri haye maxaad oranaysaan buu yiri saasuu yahay walluusan kala waa naqaana gabay waa naqaana wuxuu yiri oo noocaas ku naqaana waa daldalay oo wax sheeg waa naqaana wax alla waxay leeyihiin oo majnuun waa naqaana nooc walba naqaana calaamaadkaas ku naqaana midna ma ahan maxaad leeyihiin buu markaas inta la soo boohiyay baa la yiri abaacida ka tali fiiri qofkii Ilaahay u dhimanayo dad dhumay baa loo sameeyaa hatta ayaan booba dadkii ka go'ay baa la yiri xogaa markaas Abu Jahl inta soo qaato isboohiyay waxaan maqalnay inaad Muhammad iyo Abu Bakr inta rasuulka iyo caayay iyo Abu Bakr inaad xogaa asagana maalkii wiilashii baa ka batay Khalid ibn Waliid aabiis bal fiir qofka dhimitaanka meesha ka gaaray shaydaankaas kun malaayiin shayaadiin hadii la soo qaato shaydaanka jinka ma ku dhib dhama waxaan maqalnay waa ka xanaajinaya inaad ka hari weyday xogaa hambadoodii iyo bal wixii meelaha wax nolol ka raadinaysid bal fiir asagana maal arrin la ku haysta arku inta u booday kibray bi wallahi in samxaytay waxa sheegaysa in Soomaalina dhargini maana waraa waxa isla markaas inta iyaga dham isku kan waa tanaqulashada waa isku yimaadeen dadkii waxay rabaan adiga sidii ay maanta kugu dooran lahaayeen meel walba say ku siin lahaayeen waxaana la leeyahay wuxuu ka hari waayay nimanka markaas inta kibray bal yahay markaas waayahay wax cad baan aanay maxaa haysan balaayadan madaxnimada iyo waxaan daran siyaasadda waayahay waxa lisaan markuu yiri oo wax la sheegay la garan waayay baa la yiri alaanku xil saarnay waxa aan lahayd ma oranayna maanta waan ogyahay meel xun meel ahayn is aadayn qofkii marka dadkaas madaxda inuu hogaamiye ka rajo qabaay aadam hay xaqiiqo ma ogtahay la qofku dhuminahay way bal waxa tiraadaan oranayna baa la yiri maanta yani hadda wax wanaagsanna inay ka yeeraan lama ogola waa sidii hiraqla ku dhacday oo kale kaas waa bedelahay kanina ma dileen ilaahay waxad ku hanuunahay way markaas inta qaato soo fakaray bi innahu quraanka ilaahay ba ku soo degtay innahu fakkara wa qaddara faqutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara thumma nadara wuxuu sheegay leeyahay thumma abasa wa basara mal walba sameey thumma adbara wastakbara markaas inta jeestay oo kibri oo kufriyay buu yiri faqala in hada illa sihrun yu'thar buu yiri waa sixran waliga hada ka hor soo ah basday intaas nafka daayahaya waa sixir biyo laakiin sixir la arki jiray wariya ma waadna midna waliga arag waxa ku tartaa hadee magaaladii muddo kadib asageena kufrigiisa ku dhintay lagu halaajiyo lagu daaqada looga tuuray magaaladiina muslimnimadii ay qaatay bay saacada ku taagan toon kufri laga aqoonin ilaahay diinkiisa ku nooleeyay oo isla aadooday ka noqotid qof oo ilaahay xaqiisa qaado wax kale aad madax ku noqotidna is oran waayahay illa a'dala adi ilayha mulqiya salami waxa tiraahdaa mulqiya salami waxa la oran karaa maxuurabad qadu waligeeda lama colayta min hadda ka hor onan illa aada illa wuu soo noqonayay min xarabin xarabahu xaribahu yaxrabuhu masawa xarabahu yaxrubuhu waa furtay xaraban furasha la yiraahdo min xarabin min ajli xarabin furasha qofkaas la furtay darteed hubkiisii dhama ila daadii a'dal aadi baa soo noqonayay colalyaalka midka ugu colaynta badan baa ilayha ayadaha soo noqonayay mulqiya salaami hogaansanka istislaamka mid soo riday xaal u yahay mulqiya salaami hubkiisii mid daadiyay xaal u yahay marka asalaam isaga waxa lagu yaqaanaa يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام أما السلام سلام أما هجانسن كقفك يدين سورده وهجانسن ما هي وراعي حقنا تيب آمنة هي أما ها إسلامه أما ها الله تنجس كسيوته
raddad waa ay celisay oo way diiday balaaqatuhaa aayadaha balaaqada ay taagan tahay ka yoolgaarka wax walba ay ka gaartay gaayo aan basharku karinin oo ay haysataa waxay celisay dacwaa mucaaridihaa qofka ayada mucaaradaynahaya mucaaridkeeda qofka mucaaridkeeda ayadahan qofka ka hor imaanaya oo mucaaridkeeda waxa uu sheeganayo qofkaasi bay radis marka qof kasta oo mucaarid ku noqdo aayadahan wax kasta oo ku caarido waxaa baaba'shay ayada balaaqadeedaaba baabi'isay raddad balaaqtaas waa jumlo qadiyo weeye raddal ghayuuri tashbiiha uu ku dhiftay baa ka daran raddad balaaqatuhaa aayadaha balaaqada waxa la yihi almudaabaqatu lilmuqtada xaali maca alfasaxati alatii hiya alkhuluwu min alxashwi waltacqiidi walgharaabati ayada aayadaha xeeldheerideeda ka yoolgaarka wax walba ay ka gaartay ilaa gaayatin laa daaqata lilbashari calayha dacwaa mucaaridihaa midka mucaaradaynahaya oo ka hor imaanahaya wixii uu yiriba dacwadiisii iyo sheegadkiisii raddad waa radisay raddan raddin bay radisay raddigaasoo ka raddi lghayuuri raddal ghayuuri qofka masayrka badan raddigiisii bay radisay yadaljaanii midka waxyeelada u geysanahayo oo taabsanahaya gacantiisa uu radiyo can ilxurami dadka xurmooyinka oo annisaa waa naagaha laga wadaa xataa ajaanibta ah masayr wuxuu ka qabo bal u kaadi kuwa asaga can xuramihi fadlan can xuramihi qofka masayrka badan oo markuu arko gacan iyo qof afka la gelaya amaba gacanta la gelahaya dad aan alxuram xurmatin xuram waxaa la yihahda dumarkaa la yihahda dad dumarahon u banaanayn gacantiisa qofba la daymoonahayo oo la gelahaya wuxuu radinayaa markuu arko qofka khayuurka ah oo masayrka badan hal mar wuu isku buurlaabahaya ma u ogolaanayo fadlan can xuramihi bal iska badaaya ninka masayrka heerkaas ka gaaray sida kaa gacantiisa uu u laabo u jajabiyo iskugu dubari isaga dhanba dagaandigta uga dhig qofka wanaagga badan xumaanta uma adkaysan karo haddaad aad insaafkaaga iyo xaqsoorkaaga u badan yahay haddaad arti mid yaroo mid yar ka gardaran waxaad arkaysaa midka garta ka daran adoo saa inta qotay kala tuuro uma adkaysan karto qofka ilaahay oo munsafka ah muuminka ahay dulmiga uma adkaysan karo xaaraamna bal uba kaadiba iyada meel daran wax ay isku xaaraamaynhayaan inuuba u adkaysa u kaadi khayuurkaas siduu dadkaas gacmahooda u galo tabtaasoo kaley qofkii mucaaradeeya wax alla wuxuu yidhaahdaba ay dadka u qaadsiinaysaa oo u radinaysaa raddal ghayuuri qofka masayrka badan celintiisii bay celisay yadaljaani uu celiyo qofka waxyeelada aljaani jinaayada leh qofka waxyeelada u geysanaya ee dabdara ku samaynaya can ilxurami jaanigaas gacantiisa qofka masayrka badan celintiisa qofka waxyeelada geysanaya oo dabdarada samaynaya aljaani waxa la yidhaha qofka in waxyeelo geysta ama afka ka dabdarnaado ama gacan ka dabdarnaado kaas gacantiisa hadduu rabo hadalkiisa ma u adkaysan karayo xumaanta uu celinaya qofka waxyeelada iyo dabdarada geysanaya gacantiisa uu khayuurku radiyo can ilxurami dadka xurmooyinka ah oo dumarka uu ka celiyo sida uga masayro oo kale saasay uga masayraysaa dacwooyinkaas iyo quramadaas iyo dabdarooyinkaas in lala soo bakaarsado baabahay bay ka dhigaysaa waxaas agteeda lama keeni karo waana shayga xaqaaho isbedelayn lahaa macaanin aayaduhu waxay leedahay macnayaal bay leedahay macaanidaasoo ka mawjil baxri badda hirkeeda oo kale ah fii madadin faraha iyo ziyaadada kula mid ah wa fawqa jawharihi wa macaanidaasoo ka mawjil baxri buu marka hore yidhi wa fawqa jawharihi iyo macaanidaasoo ka mawjil baxri wa ka jawharihi ma ahan wa fawqa jawharihi iyo macaanidaasoo ahaatay badda jawharta lagala soo baxo oo wanaag iyo quruxba dhammaysay ka sare ahaatay fi lxusni wanaagga iyo quruxda iyo walqiyami qiimooyinka ayadahani waxay leedahay macaani macaanideeda lama koobi karo ka mawjil baxri un baa la ohan kara waxaan hoogaa kusoo dhadhaweyn karnaa la mid maahan mana u dhoweyn badda hirarkeeda laa taraa mawjan arki maysa ilaa wabacdahu mawjun macnakeedaa aayadda marka ilaahay ku fahamsiiyo mid kalaa ka dambeeya mid kalaa ka dambeeya badda hirkeeda lama arka ilaa kuwa unbaa soo daba jooga ka mawjil baxri tiradii bay ka bateen heerarka bud biyihii iska ciyaaba waa mawj marka weynan kunta ka bato oo quwadda ka bato madaxa ka soo laamaya markaas xoor biyaa sii daynaya isaga dhan marka waxaa la yidhahdaa caddaan waa lagu tilmaamaa waana biyahaas weynanka badano hal mar haddaad u kacay muxuu leegi baddaa ilaahay weynanka badan baa hirku wuxuu isqabsanaya bismi illahi araxmaan iraxiim
midkiiba mid baa ka dambeeya marka ka mawjil baxri waxay leedahay macnayahaas kaasoo badda hirkeeda la mid ah fii madadin faraha iyo ziyaadada kororka iyo iska daba imaatinka almadadu aziyaadatu bay kula mid tahay oo hadda kitaabkan kelimada luqadeeda lama sheego luqana waa looga dan leeyahay anwaarta iyo nuurkana waa looga dan leeyahay waana kitaabka ibtidaa'iga ah shay hadduu luqa yahay kelimada ilaa in iska badiihi tahay maadigeeda iyo mudaariceeda iyo masdarkeedu maahane asuusheeda lagu dul istaagaa sarfigeedu dadka hadduu dhibahayo waa loo bayaamiyaa kutuba luqa bay kula mid tahay wa fawqa jawharihi haddii la yidhaahda jawharteedana wuxuu yidhi wa fawqa jawharihi waa macaanidaasoo kaa'inatun ka mawji marka hore jaari majurkiiba ku sifeeyey macaanidii oo khabar u ahayd lahaada ilaa waa manquuse wa fawqa jawharihi buu ku cadfay haddana darful makaankan waa macaanidaasoo fawqa jawharihi badda jawharteeda iyo la'aalida iyo jawaahirta qiimaha badan ee mustakhrajka ah oo lagala soo baxo ka fawq iyo ka sare ahaatay filxusni wanaagay bay uga saraysaa qurux ilaahay macaanida qur-aanka u siiya qurux badana ka qaalisan hal macnaa jawaahirta dhanba gaari karin walqiyami wa filqiyami bay uga saraysaa fawqa ku tacaluji qiimatan qiimooyinka marka hadda aayadahan macaanideedu iyo qur-aanka waaba qadiimi waxaa la yidhi alqadiim laa yuqawam shay qadiimana lama qiimeeyo maxaa lagu qiimeynaya adduunyada dhanba ma goysee intaasu lama qiimeeyaba alqadiimu laa yuqawam bishay qadiim shayna laguma qiimeeyo markaasaa meeshan waxaa leeyahay fi lqiyami qiimooyinka ay fi sharafi waalqadr waa qadarka iyo sharaftaa laga wadaa iyo kamaalka waa uga saraysaa bas hade sareynaana iyadoo dhammaad lahayn weye mar hadduu shaygu qadiim yahay dhammaad male subxaana allah kalaamu rabbi alcaalamiin wuxuu yidhi meeshaasuu qowl sarafa iyo wuxuu sheegayo iyo qowlka oo jumhuurtu ay qabaan qowlulicjaazka ah waa kaa kuu sheegahaye waxa u kulansadee wuxuu ku yidhi wa fawqa jawharihi fi lxusni waalqiyami laha macaanin buu yidhi macaanideedu farihi bay ka baatay bal yamuddu bacduhaa bacda haye wuxuu yidhi wa ashaara bidaalika wuxuu ku ishaaray buu yidhi day ilaa qowli bacdihim qaarkood hadalka yidhahdeen aqalu maa qiila fi lculuum allatii fi lqur'aan qur'aanka daahirkiisa min dawaahir almacaani almajmuucati macaanidiisa xataa kuwa daahirada ah inta lagu sheegay wararka ugu yar waxay yihiin ragga ilaahay u fahamsiiyey 24,000 cilmin wa 800 cilmin وما حكي قال بقى وحلقة شيء لكل آية 60,000 فهم وما بقي من فهمها أكثر هل آية كسا وحي لذي لحظا كل فهمي ومعنى لقى فهمها إياه أنت كارتي وأنا قرن كريم معنا كبضا سيدنا علي نوحي لو شئت لو قرت 70 هدان دونها وحن كرري لها واللي بوقر عليس كالي لو قرت وحن رر وعصلين لها 70 بعيرا تضبن نف وقيلة ارتيالك الاسكاس مع آلاب انكسو هل يرتبيه من تفسير الفاتحة فاتحة تفسير كذا وحن كرر لها تضباط بعض العارفين بقى وحي يرهن ويظهر وجه ما قاله رضي الله عنه من 5 كنوز مركز وابطا تابتين هلكا كفيرس شن كنزي بو كصوب حيابيه والحمد لله رب العالمين بل ام الساعه كجرته كزيتا تابتين كسعو وهي والقيام وباكا كوي في القدر والشرف اللي يرى هذا ما هي قيمين كرا فلا تعد ولا تحصى عجائبها ولا تصام على الإكثار بالسام فلا تعد آيضها لما ترنكرو أو ولا تحصى لما كوبي كرو عجائبها معاني ذي لا يابون يذوك لا أراد وأن لا ترنكرين لكوبي كرين وهذا راجع إلى قوله لها معان كموج البحر في مدد ولا تصام لقمنا الصفيو ما لقو قرقريو لقوما وشيغو بالسآمي كدال على الإكثار مع الإكثار بذن معي ووحي له قرآن كأكلمي وهذا راجع إلى قوله وفوق جوهره في الحسن والقيام العجب عجائب محال جمعي عجيبة وعجائبة الشيء العديم النظير أو قليله بكير واكا في السرية اللغة الشيء إن تقانيد بعضها عجيب وحاليا الشيء العديم النذير شيء أسوك لا العرب أو قليله أما أسوك الأويريه عجيب مركن وحيري آياته صوماها لها كمعان كموج البحر في مدد فلا تعد ولا تحصى عجائبها
waxa ilaahay macaanideeda wada cajaa'ibta oo ilaahay dhex dhigay day waa macaanidii ilaahay aayadaha xikamta iyo macaanideeda cajaa'ibta ah oo dhex dhigay laa tucad walaa tuxsaa waan la tirin karin waanana la koobi karin soo muusan oranin wa fawqa jawharihi fi lxusni waalqiima qurux qiimo iyo sharaf waxay ku maraysaa wax aad aragtida adduunyada kula fiican oo badda jawharteeda way ka saraysaa sooma oran marka waxay dhaxashiisay taasna waxaa noqonaysaa walaa tusaamu cala aliktaari bisa'mi mucjizatu waxaa la yidhahdaa waa qur'aanka mucjisoomaan asagu waa mucjizaadka kaloo iska wato qur'aanka qofka markuu faraha ka badiyo maanta haddaad suurad akhrisid hal aayad haddaa akhrisid 100 jeer 1000 jeer haddaa ku soo celcelisid markaasi biqalbigaaga degaysaa oo jeclaanaysa adiga maxabad baa kaa qabanaysa qur'aanka qofba qofku ka akhrin badan yahay buu ka jeclaan badan yahay waa sifo iska leeyahay bal fiiriya wararka adduunka warka ugu quruxda badan oo ugu sharaxaada badan oo ugu xigmada badan warka ugu quruxda badan haddaad mar sheegtid waaba kula fiicnaanaya mar labaad intii hore waa kaala liitaa mar saddexaad mar afar haddaa ku soo celcelisay col baa u noqonaysaa warkaas adoon nacladaha ayaad arkaysaa marka dambe qofkii kugu soo celceliyana waaba dhibsanaysaa wuxuuba ku leeyahay waaba lala colaytamaaba qofkii war kugu soo maantoona hadduu sheeku kuu sheega ka hor inta kaa hor yimid bu haddana tiibu wada war wax baktiga maxaa noogu daldalaysaa balaayada maantoona daldalaysa adigu haddaa ku celcelisid iyo waana lagugu nacahayaa balday qur-aanka axaadiidhaasaa ku caddaysay walaa tusaamu cala aliktaari bisa'mi axaadiidha ku sheegta qur-aanka inaan walaa calaa tardaadka ku celcelintiisa lagama daalo qofka macalimiinta baa arka iyo dadka qur-aanka akriya arka marka dambe maba seexan karayaan ayagoo dhacay bay iska daldalaan bay u siidaynayaan habeenkii waxaa arkaysaa rukuucda ayagoo usoo fariistay wuxuu yidhi shacabdishiis shacab suufi baa waasha dibiga unoo akhriyo intaan dowladdii dhexin buu wuxuu yidhi aabbahay buu yidhi shacab suufi macalinkiisi waxaan moodahay inuu yidhi arrintii waa hore ahay waa la weydiin karaa sheekhii macalin cali baa la oran jiray inuu yidhi baan moodahay baa wuxuu yidhi buu yidhi markuu dhimanahayey shacab suufi nin macalin u ahaa waa wax lala yaabay shacab suufiga soomaalida taqwada ugu mahmaahan aniga sheekhayga shacab xadiid wuxuu igu yidhi oo awowey sheekh yuusuf xaru ahaa wuxuu yidhi cabdirazaaq oo wax saasa hadalkii u yidhi saasuu ku dhowaa reer galbeed waxay ugu mahmaahaan buu yidhi taqwo shacab suufi waa arkay shacab suufi iyo weligii sheekh yuusuf sheekh ibraahim ninka taqwo badan ma arag zuhudna waxay ugu mahmaahaan buu yidhi sheekh cumar zaahid waa nin taariikh lahoo jigjiga joogi jiray waa arkay buu yidhi weligii sheekh yuusuf nin ka zaahidnimo badan ma arag buu dadka waxay arkeen buu geel iyo adduunye u tacbaya markaasaysan fahmin buu yidhi marka shacab suufi waa mathal buu ku leeyahay taqwada mahmaaheed mathal iyo qisas buu ku leeyahay munkarka markuu arko bamaab inta yidhaha isku dhex sii daayay buu aayaadka iyo axaadiidta iyo diinta ku radin jiray marka waxaa la yidhi macalinkiisa maxaa umaya ninkaas nin macalinkiisa markuu dhiman hayey buu wuxuu yidhi macalinkiisii maandhooyow anigu waa taqaanaan maalin walba aniga subceeda akhrin jiray hadda subcan mufasal waa subca khamiista maalinta khamiista subceeda subca maalinta khamiista subcaas oo khamiisaad maandhooyo asaga kama maarmo galabtii baan ku afuri jiray ma dayn kara asaga waad taqaanaanoo galab kasta waa aniga akhrin jiray marka waa taqaanaan waqtigan qur-aanka saasaan ahaa maandhooyo markaad xabaashaan bal khamrigayga dhegaysta waxaan haynaa qof walba camalkii adduunyada uu acmaashiisa ugu jeclaa in aakhirada lagu siinhayaan haynaaye camalka ugu jeclaaye aniguna camalka qur-aanka waxaan ka jeclahay saasuuba noqonaya qofku bal badi bal qur-aanka ilaahay akhri qur-aanka ilaahay hadeen fiirina maandhayo bal qabrigayga dhegeysta haddaad waqtigii aan qur-aanka bilaaban jiray aan qur-aankayga aad maqashaan anoo bilowday hasdhibinina maandhayow haddaad weydaanna war xaalku ma fiicne bal hala ii dadaalo haddii kale dhibba iska daaya waa raxmad ma helay wuxuu yidhi hadda kolley aabiis baa u sheegay waa sanad mutasila ila tah markiibay dhegeysteen buu yidhi waqtigii markaas wuxuu inta soo shalqamay tabti u yeeli jiray buu qur'aankii meeshuu ka bilaabin jiray buu ka bilowday marka la maqlay baa liya alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wahadaa min waxay ka mid tahay ilaahay karaamaadkiisa uu addoomihiisa iyo ilaahay qaaliga uu ku karaameeyo walaa tustaqrab lamana qariimaysan karo min alkaraamaatu licibaadillahi saalixiin meesha ilaahay ka joogaan marka wuxuu yihi walaa tusaamu laguma tilmaamo cala aliktaari maca aliktaari badinta micigeeda bisaami daal lagama daale waa loo nashaadoodayo waa lagu farxayo waa laga helaa qarat bihaa caynu qaarihaa faqultu lahu laqad dafirta bixabli illaahi factasimii in tatlhaa khiifatan min xari naari ladaa
أضفاء حر لظى من وردها الشبيم كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمام قرت بها وحا كدكتي وكحس الشيء من القرار هدي لك كينو عين قاريها عين تاليها أما عين قاسدها ننك أقرنا يأشيسو الله وكحس الشيء دب واسكدين هيا مدبا الويري ما وسواستان قرآن كما كأخرين سوى حكى لقلب قام قصة أو أيما أحبوا من إلي من القرآن أم حان قرآن كتعل هي بيرو قلبي كسر عن مركا قرآن كأخرين يسد ما وسوى سابالي قلبي قام قصة عن قرآن قراعية أيما أحبوا إلي من القرآن حان قرآن كتعل هي بيرو وارهم وحنا ذكر الصلاة ضي قرآن كي واحد ربتد أو كوين اللي قال القرآن كان بالعبارة من كتورة هي أمورتي هلست أهي بواحد كاتهي وحان كتعل هي لما أركبيه مركا حان قلبي وحكى الوادية وابدقيا بقلبي قالب بقفك ودقيا ألا بذكر الله إلهي بقرآنك سوي حيري ألا وبذكر الله وقرآنك سأقوين بيتضمئن القلوب قلوب تصير دكتا قرت وحا دكتي من القرار مركا لكن قرت وحا قبوستي من القرة أي البرد وحا قبودي عن إلين حزن كإيمانيني اللي فرح بقى اللي انت وحا ليا دمع الفرح باردة ودمع الحزن حارة قرت بها وحا قبوستي من القر هذه اللي كانوا دموع ذا كإيماني سأيتي دموع الفرح قبو يا رحمة قرت بها وحا حس شيء وكدكتي من القرار عين قاريها قفك أغرنا هي إشيسا فقلت له مركز وعن كويري منك أغرنا هي بهدنا أركيبة أما قاريها وحا الأوران كرابيه بدك روا إنه أخريوه أو روا إنه سقلب قاتبا انتو سنبقارين باب إشي سقبوا بيسايو دقيسا قاسدها أبو كلهم مركز وعن كويري ورلقد ظفرتا وروحات فرا كلك ما اسكو يضغنا ما اسكده بحبل الله ورحرق إلهي بعد قعنت كلك تاه ورفعت سمي وركلك ورحرق إلهي هالشيء كلك مركز حقا حرق إلهي بهالشيء كلك تاه وحا لقا قرنا هي إنه قاريها كوذي قاريها متكربة إنه أخريو اسم فاعله مجاز مركز قاريها مثل كل حجرة هذا كان سكوبة دقيقة ورفعت اسم جدا بين قنسا ورآدو سيدك كان قنسا مركز وحن كوير ورحرق إلهي قرآن كوحلوك شبه حرقة واستعارة مصرحة فاعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ورحرق إلهي بعد فرق كلك تيود هالشيء وارفعتصمي وركلك وركسيدك إن تطلها آياتهن وحوض استعارة يمجاز سعودي بيا آياتهن هدي أدخرسد خيفة بقت الدرتيس أما خائفا أضوء كبغاها هي من حر نار اللضاء نار اللضاء أو جهنم الله نقول كليل كذا أضوء كبغاها أضفاء وادمين يسا نار اللضاء نار اللضاء واحد كدمين يسا حقها هرتا دي كادنت كوغبي ميس من وردها ورد لمرة ماشان ورد جيد بالي هذا وردة وهلك جيد كهو ورد وردنا وجمعيس فكانت وردة كالدهان قرآنك يو أذكرت ورد بالي ورد وأرور يرد وأرور هي وردا أرور وبمعنى المورد أما المورود بيها ماشى لوغا أروره بيها لوغا أروره أو هلالا العبالي هذا مورد أسق أيها مركز لوغا شبهي مركز وحا لدها من وردها وغلا اسكما كورني وخرب بس صح وحا هذا تيانا من وردها أفكال تاجيني من وردها وحو يري من مورودها آياتها هلاديدا iyo biyaheeda lagu arooro xaggeedaad ka daminaysaa biyaheedaas lagu arooro ashabimi ee qabow shabim afka waa u yahay mogta shabim baarid marka baana sucaada u yiri shujat mindi muxuu yiri shujat bidi shabimin mimma ima haniyatin safin daruur biyo noocaas oo daruur ka yimid adxa wa huwa mashmuul baa ugu dambeysay oo adxa برقضي وهو مشمول ضبيش الريح الشمال كاهساء يضيء وهل العسينيسو قبو بعد يدس لقود ضريبي شجت من دي شبه من ماء محنية صاف كذا وهو مشمول الشبم وحو يري بيه هذا الوعر من وردها ها ايدها بيه هذا الوعر اي قبو بعد نار تحقق وقدم السبيري كان نار سأركب إنسان هذا داخل السيدة آياتها خايفا أضو كبغى هي حالات كبغى إسن من حر النار الذي أجارنا الله منها
naarta labaad qur-aankaba haddii aad naartaas aad ka maqashid waa ku badan tahay iyadoo qur-aanka lagu sheegay iyo haddii khawf kaleba aad lagu sheego afka ilaahay laga baryaa haddaadan markaas afka fursad u haynina qalbiga ilaahay laga baryaa oo rabbi baa laga magan galaa cadaabkiisa raxmadda markaa aragtina qalbiga ilaahay laga weydiisaa ama afka subxaan tanziiha markaa soo martinaya ilaahay subxaanahu watacaala tabaaraka allahu subxaana allahi yusabix sabix ilaahay baa tanziiha lala yimaada bilafdi aw bilqalbi aw bilqalbina markaan ku darahayo meelaan ku arkay maahane lafdiga rasuulka ay ka sugnaatay salaada dhexdeeda naarta labaad ajaarana allahu minhaa yabaad daminaysaa adfa'ta min wirdihaa baad ka daminaysaa biyaheeda lagu arooro iyadiiba ku shabahay biyo lagu arooro ashabimi oo qabow kaanaha alxawdu waxaad ma moodaa darka jannada tabyadu lwujuuhu wejiyaalka biha isagaa ku caddaata sidaasoo kale iyadana wejiyaalku dunuubta uga caddaata min alcusaati wejiyaalkaasi dambiilayaalkan xaal ay yihiin waqad jaauuhu xaalayna u yimaadeen xawlkaas wejiyaalkaasina xawlkiibay u yimaadeen kalxumami xumatin wa xumam ay ilfaxm dhuxulahoo kale xaal ay yihiin wuxuu yidhi ayadahan waxay la mid tahay alxawd xawdka waxaa la yidhaha darka hadda wixii xoolaha lagu shubo dhan foosooyin baa iskaga shubtaan baa dar la iska oranhaya asalkiisa xawdku waxa weeye ceelka ama meesha xoolaha laga waraabinayo geeskiisa waxaa laga dhisahayaa shay weyn hadduu ari yahay la-eg hadduu geel yahay la-eg hadduu loo yahay wax la-eg baa loo dhisahayaa qabaal bah la yidhaha waa jiri jiray oo geed la qora ah dhulkan cadduunka hadda waa meel laga qodi karaa biyihi waa kaa laqahayaa bahal baa saa inta loo waxeeyaa baa biyihi markii lagu shubo kuu celinaya geed qalalon cajiiba dhulka booda iyo meelaha waxbaa la samaynaya xawl dar baa la yidhaha dar asalkiisa marka haddana waxaa loo isticmaalaa xawlka jannada xawlka rasuulkeena maxamed sala allahu alayh wasalam xawlkiisa haddii halka ba aad ka cabtid bes ay tahay asagu laakiin maanta xawlka ku shabahayaa waa xawlbu wuxuu yidhi oo naharulxayaat weeye buu yidhi waa xawlka ah buu yidhi kaanaha alxawdu tabyadu lwujuuhu bihi waa naharulxayaatku sheegayaa buu yidhi wa muraaduhu bilxawdi naharulxayaati webiga nolosha ahlu naarka dadka naarta ah laga soo bixiyo ilaahay naartiisa ka soo bixiyo asalkoodii muslimnimada ku dhintay ee jannada la geynayaa lagu riridaa markaas ayagoo hol cadaho quruxda ka batay nuurka inta soo noolaadeen dhasheen bay soo baxayaan marka waa tabtaasuu yidhi aayaduhu iyo xawlka ay la mid tahay oo cusaada iyo dembiilayaalku markay saas ugu soo hoobtaan oo xawlkeeda ay soo galaan wejigooda wuu nuuraya annakoo yaryaroo arda ah baan qur-aanka waxaan ohan jirnay kuwaan ku boorin jirnay wiil waxaan garanhayaa aan oran jirnay qur-aanka saan qur-aanka ugu boorinayna was ararki jirnay dugsiga marka dambe soo galay markaas waxaan oran jirnay wariya waa quruxsan xogaa yar madow oo quruxda xaggeeda ka yara fog iyuu ahaa markaas waxaan oran jirnay wariya badasa u ekaatay qurux alla niyo qur-aanka ilaahay waa kuu qurxi annakoo yaryar arda ah nuurkii baa kaa batay adiga dhan sulub baa noqotaan oran jirnay qofku wuu ku nuuraya qur-aanka sida ahlu naarka markii xawlka naharulxayaadka loogu guro ay u soo nuuraan oo ayaga dhanbe ay muxuu yidhi ay uga cadaadaan wujuuhdoodu baa ayadahana dunuubta looga cadaadaa waa laga mayray qur-aankii ilaahay baan akrinayaa la imana dhaafin baa layidhi waaba arrin halisan kaanahaa ayadaha waxaad moodaa alxawdu inay tahay baad moodaa xawlka naharulxayaadka jannada tabyadu xawlka naharulxayaadka waxaa ku cadaata alwujuuhu wejiyaalka biha isagaa ku cadaata min alcusaati ama minta tabciidiyo ka dhig wejiyaalkaasi ilaa qof dadkoo dhan baa looga jeeda caasiyaalka xaalay ka mid yihiin qaarkii hadday ilaahay uba dhaafeen oo naar baan la gelin kuwaas maxaaba marka koobaad baa wejigooda caddaaday oo cusaadda ahaayeen markii horeba shafiica aan naarba loo dhiginin markaas cusaad saasay keeni karaysaa ama minteeda bayaamiyo ka dhig waxaad tidhahdaa wejiyaalka min alcusaati wejiyaalkaasi dambiilayaalka naarta galayna xaal ay yihiin waqad jaauuhu xawlkaas xaalay u yimaadeen kalxumami dhuxulaha oo kale ayagoo ahna xaalay u yimaadeen baa wejiyaalkooda ku caddaanaysaa aayadahaana waa xawlkaasoo kale xawlkaas waaba isagu waa mid ka mid ahe jannadoo dhan bayba haysatahay aayadahan ma wax isanaysan baa la arkaa saasta camalka saalixa hadhowtay waxa uu aakhiro noqon doono haddana yahay saa markay dadku dambiilayaalka ugu yimaadaan hal mar hay ku nuurahayaan wallah